معمول كجول كشبلة هذا حي أي أبوق ذي جاب أو كفته هاي وبيج الشبلة أو أي كجريودين لبروح أو كم إذا شقالي حريستك وذي جاب تأو كفته هاي وبيج الشبلة وحنا لبضن الروح جريوت أي كدعين جدد أي دادت كفته هذا أي كسميين جاب أو كفته هاي وبيج الشبلة قدوميها معمول كجول كشبلة هذا حي كحجين ذي سايا مان تبوق ذي جاب تأو بيج كفته هاي قوسس كدد كي كجريودي وبيج الشبلة قدوميها تولد بيحاو و تولد اي لوضان الروح اي كو غيريودين حامد احمد قاسم اي كور بحي قاب كفتهادا و بيقا اي كو هرقدين مصيبة الشالي انت كد عذي والله برادك اي كو دمتي لبراقا كو دمتي و اي كو تمدي بوقضا او شادا هورا اللو دميهي افرتن يشن عشان كشغيهيني ayagana waxaan ilaahay aqbariyeenaa in naxariis jannada allah uu qaraabiyo labada baxday laba muhiim ay noo ahaydi gar ahaan dadka biigalka ay ahaayeen biya laftooda waa lagu kala fiican yahay dadkii ugu wanaagsanaa oo biyaha u haysani ama meelaha saas oo kala dhibaatooyinka ka jiraan oo aan u haysani ayay ka mid ahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelaha dhexe cali guudlaa oo xuseen ayaa ugu tacsiyay qoysaskii labadan ruux fatahaada webiga shabeelle ku geeriyooday laakiin nasiib darro shalay meesha ugu dambeysay ay marayso waxaa dhacday qadar rabbi in laba qofood oo dadkii maaragtay shaqada waday rag ugu muhiimsan ay ka mid ahaay inay naftooda ku waayaan waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waqtigoodii ay galay iyagoo dadaalayo dadkan iyo deegaankan dhibaatooyinka haysto inay ka danqaday inay ka badbaadiyaan dhibaatadan rabaa waqtigoodii maaragtay waqtigoodii dhamaayay waxaan leenahay Allah u naxariisto ummada Soomaaliyeed guud ahaan waa uga tacsiinaa gaar ahaan qoyska ay ka baxeen waxaan leenahay samir iyo maran leeyahay ka siiyo eegana Allah u naxariistaan leenahay xaqiiqdii aaday maaragtay noo xanuujisay shala markaan dulnimiday meedkina uu gudaha ku jiro oo moolka ugu hooseeyo ku jiro cid waliba maaragtay aan gelinana ay soo saari weysay xalana meedka uu ku hooyay mid shalan ka helnay من ذا ساكا لغالي و هالانا غدر ربي هاد الى يوم هاريستان لان هاي ويسكي يوم عركتي االك او كتاغن و هالانا الى سمري ايمان هاي كاسيو ايجن الى يوم هاريستان لان هاي و غدر ربي هاغر بيان غوكا شابالا دا هاوبي و شابالا فتاهه بدن اوكا جيستا مروي بسانا نف يما لوغويا اتكا ساكا عنك جيسكر تنو هالانا غانا كجيستو داك ايغو غامو كوشاغين ايو اديغا يو نفتو دو هرينا و هام عركتي هاغيغا inay sad arkayseen bashalay labada qofood oo ku dhimaata ugu dambeysay mar waliba way dhacdaa fasal kasta ay dhacdaa markasta ay dhacdaa in hanti badan iyo naf badan lagu waayo geerina waxa ugu dambeysay midan saaka duugayno biyaas ay maaragtay sabab ay u naqdeen ayaa ugu dambeysay waxaan leenahay cid ka seega gacan ka geysan karto wabigan shabeelle ha ka geysato iqra abdullahi raage iqra ladan tifiga caalamiga somali cable gobolka shabeelaha dhexe tuulada bayxaw degmada Jawhar.